madaxweynaha waa la doortay, kalsoonaa lagu doortay, meel walba looga mudaharaaday, waa la soo dhaweeyey, niyad wanaag bay ahayd. Laakiin waddankanina waxyaabaha maalan waqtigu kaga dhumay, mogtaa waqtiga inaad wax aamicinaan ku dhumisa lama rabo, political capitalkaaga wax wanaagsana ku dhumisa la rabaa. Madaxweynuhu waqti badan wuxuu ku dhimiyey federalismka inuu la dagaalamo dowladnimadii dastuurka, waa annaga federaal baana, waa dastuur, waa artikalada aan laga gurgurtami karin federalismka. In dowlad waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay u dambeysay inuu ku jirtay dowladdii hore oo mogtahay xoogga leh, milatariga ahayd, awoodda lahayd. Laakiin dowladdaasi awoodda lahayd oo centralized governmentka ahayd meeshana dhigta waan ognahay, mogtahay waxa hadda aan haynaa ka dhaxalnay. Marka taa lama aadi karo. Marka in lala dagaalamo dowlad goboleedyadii, la yidhaahdo gubernatorial baan ka dhiganaa nimanka madaxweyneyaasha sheeganaya, waa soo keenaynaa, xaggaan yeelaynaa. War federalismku mas-uuliyadda waa la qaybsanayaa, awooddana waa la qaybsanayaa. Adigu Puntland for example madaxweyne ka ahaa, dee adigu ciidamadooda ma masruuftid, oo shaqaaleed mushaar ma siisid, oo caafimaadkooda lacag ma siisid, oo hal wajada ku bixisaa ma jiraan, mas-uuliyadda dad baa qaatay. Baawarka marka waa lagula qaybsanayaa oo golow, waa taas taa weyn. Marka political capitalkii waxa ku dhimisay waxaan sax ahayn. Dabcan dee waxyaabo dowlad kasta oo timaada waxa ay sameysa waa jiraa, oo contribution ah oo maalan ciidanka hadda lagu ammaanayo in ciidanka maalan yani ciidan mushaarkooda helaan, ay mataqaana ciidan oo diyaarsan la dhisay. Laakiin ciidanka wuxuu noqday ciidan shaqsiya marka doono loo isticmaali karo. Marka qaarkood fikir waxaaba jiraaba oranaya mogtahay ilaa yani siyaasadda laga heshiinayo, dee ciidanka xooggaas leh inaan cidiba aysan tabar u ahayn baaba dhici kartaba. Laakiin ciidanku wuxuu ahayd inuu la dagaalamo shabaab. Fiiri ilaa maalintay yimaadeen, ilaa hadda hal tuul oo la xiray adoo ma garanaysa. Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, maxaa la yihahdaa Balcad, mataqaana all this waqti aan joognaa la xoreeyey, ma fahamti. Inta ka dambeysana xoogaa waxay kusii dareen dowladda Xasan Sheekh. Maanta dee looma kala socon karo Jowhar iyo Xamar. Waa dadka lagu leynayo xildhibaanadii Hirshabeel lagu leynayay iyo madaxdooda wasiiradoodii, ma fahamti. Afgooye lama gaari karo. Xamar ba canshuurta laga qaadaa, shabaab dadka ka qaadaan, maxaa faa'iidna marka? Afartii sano waxay ku dhammaatay. Goormaa la dhisay? Ma dekadaa la abuuray? Ma jeedo baa la sameeyey? Ya ma institutions baa la dhisay? Maxaa la qabtay? Waxaa lagu dhameeyey dagaal iyo colaad iyo in lala dagaalamo dowlad goboleed iyo in siyaasi la weeraro, guris lagu weeraro, la xabadeeyo, ma fahamtay. Intaasay ku dhammaatay. Intaas oo dadka qaarkood waxay u arkaan, laga yaabaa dadkan ka qayliya yani social media waxay u arkaan dowladdii hebel bay cayrisay, dowladdii hebel saa ula hadashay, wax noocaasa dadka lagu quudiyaa. Wax jirana maaha, wax qabad baa la rabaa. Qofka wuxuu rabaa caafimaad, qofka Soomaaliga ahi maanta wuxuu ugu baahan badan yahay biyo, amni, caafimaad, waxbarasho, biyo nadiifa, yaa buu rabaa. Maxaa laga qabtay? Hal iskuul ma dhistay? Hanoo sheegaan. Hal isbitaal ma dhistay? Hal isbitaal. Hanoo sheegaan. Maxaa lagu dhameeyey waqtigii? Lacagtii dhaqaale maxaa lagu dhameeyey? Ciyaal ka qayliya meelahaas in la siisiyo loo qaybiyo maarat. This is nonsense. Midda kale waxaa la abuuray cancer culture wax la yidhaahdo, oo maxay tahay oo ah yani body politicgii siyaasaddii waxaa lagu soo kordhiyey cay iyo aflagaado iyo adab darro, oo dadka in laga dhumiyo akhlaaqda laga dhumiyo ayaa lagu soo kordhiyey. Marka waa wax waqti badan naga qaadanaya in dhibtaa la abuuray oo nala baday in dib looga soo kabto oo dadku wada saxa qaataan yaaba dhibaataaba. Waa shaqo la abuuray wey.